Han iyo Himilo waa halkuliga barnaamij dhawaanada afuri doona dad badan oo magaalada Burcoole dhex jooga hiboyin kala duwan gaar ahaan waa barnaamij isbaraya bulsho iyo hal abuur deegaan ku wada nool barnaamijkan waa aragti rajo gelinaysa dhalinyaro u baahnaayd aragti noocan ah Maxamed Saleeban Umar iyo Xamse Cabdi Ibrahim waxay qayb ka yihiin dhalinyarada ku hawlan sidii uu qabsoomi lahaa barnaamijkaas barnaamijkii Han iyo Himilo oo muddooyinkii ugu dambeeyay ee agaasinkiisa iyo abaabulkiisa iyo alaalooskiisa uu ka socday guud ahaan deegaanka gobolka Togdheer waxaan doonaynaa inaan u shaacino fariintaas ah in barnaamijkii la bilaabi doono guud ahaan barnaamijka Han iyo Himilo waa barnaamij loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo dhalinyarada Soomaaliland iyo kuwa gobolka Togdheer laba daraale waxaa loogu talagalay in lagu kobciyo dareenkooda daaran inay jeclaadaan magaaladooda inay jeclaadaan degmadooda in la abuuro jawi ah magaalo la xiiseeyo loo soo hiloobo oo aan laga hayaamin ee loo soo hayaamo halabuurka tartanka ka qayb galana kuwooda ugu sarreeya kaalmaha ugu mudan gala waxa la siin doonaa abaalmarino qiimo fara badan leh marka dowlad iyo shicibba waxaan ugu baaqaynaa inay barbar istaagaan barnaamijka Han iyo Himilo Reer Burco khaasatan waxaan ugu baaqaynaa inay barnaamijkaas soo dhaweeyaan waxaan ugu baaqaynaa inay dareenkaas yididiilada leh iyo rajadaas cusub ee cudoonay magaalada u dhalatay inay gacmo furan ku soo dhaweeyaan wuxuu qaybsami doonaa saddex qaybood oo kala ah tartan suugaaneed maansada Soomaalida kaas oo ka hadlaya qabyaalada iyo barnaamijka curinta sheeka gaaban oo aan ugu talagalay in dhalinyaradu hal abuurkooda ama khiyaalkooda ama sheeko dhacdo ama dhabti doontaan noqotay inay kaga qayb galaan tartanka iyo maalinta ugu dambeysa aan ugu talagalay barnaamijkii nala wadaag sirihii guushaada oo aan ugu talagalay dadka nolosha guusha ka gaadhay markii horena meel hoose nolosha ka soo bilaabay inay waayo aragnimadooda iyo aqoontooda ay dhalinyarada ku dardargeliyaan ama ku dhiirigeliyaan Cabdi Sattar Sabri TV-ga Qaranka Soomaaliland Burco